qaladaadku ciidda ka badan laysku qoonsaday. Wuxuu qaran ku jabay maalintii Muuse loo qoray xilkanima kinoo qaadayo qoqday madaxdii. Ninkantooda qaabilina waa jalka qaabasiy. Qaanuunkii lagu weeran jiray qaabkii noqon waaye. Niman baa hadeer qaatay oo loo qadariyay qor weyn. Taxeeri qabto qawiyan tabay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore bahda saxaafadda CBA aad baan u salaamayaa. Allah halkan isugu keenay baa maxad leh. Waxaan ka hadlayaa xaaladda jahwareer ee hadii aad maayo dalka ka taagan. Maanta maaha maalintii inta indhaha laga daawado xaaladda dalka laga aamusi lahaa, laakiin waa maalintii af iyo aadinba ummaddu ay ku dariiri lahayd. Mushkiladda maanta dalka haysataa waa Muuse iyo inta ku meersan. Muusena waa Maxamed Siyaad Barre oo magaciinoo bedeshay. Qofku hadii ebeed maayo uu xaaraan ka dhirgo, marka dambe wuxuu noqdaa akaaka waan xishoonayna waxba xeerinayn. Nimanka hadii ebeed maayo dalka haystaana maanta waa caynka. Intaa ka gadaal halkan waxaan ku qabanayaa gabay la yahay qooqday madaxdii, kaasoo hadii ebeed maayo ka hadlaya xaaladahaas. Fasiraad iyo faallayn kale ma baahnay. Hadii ebeed maayo isaga isfurfuro ayuu wuxuu ku bilaabmayaa. Dalku qaabka uu maanta yahay qayla laaga keeyey. Qaladaadku ciidda ka badan laysku qoonsaday. Wuxuu qaran ku jabay maalintii Muuse loo qoray xilkanima kinoo qaadayo qoqday madaxdii. Qasnadaha markay buuxsadeen qofalkii jare, wax ma nooma qabanee dadkay kala qoolayeen. Qayb kuwii u wada yaallay bay qarafku dareene. Qabqabtiyo durbaankii la tumay lagu qasarowy. Qaniin baa shacbiga laastay iyo qaatan uu bahaale. Qarniyoba dadkaygani ma arakhaynin loo qirooy. Ingiriisku awrtuu qabtaa qaabkii noo raray qoriga. Bedelay iyo ma jiro qaali noo kacay. Daduu maanku qolofaystayba qaydadii yimi. Ma qiyaasi karo ceebahay qunu saameeyeene. Qofkii toosiyaahdana xumay kulaaqaamamaane. Qolyadaba dakaa riixayaa lagu laqoqay. Ninkantooda qaabilina waa jalka qaabasiy. Qaanuunkii lagu weeran jiray qaabkii noqon waaye. Niman baa hadeer qaatay oo loo qadariyay qor weyn. Taxeeri qabto qawiyan tabay. Qaradaha adduunyada haddaan qayb kastaaba fiirsho. Qurumihii la rogay iyo haddaan qodobadi baadhay qaxarkiyo. Dhibaatadan ma jiro nole qaayibay. Miisaan qalooc samay hoggaan dhan u qublaynaya. Bulshadu la kala qaybiyo qolo la weynayo waa waxa. Qabkeennii lunshayee laysku qoonsaday. Dalku qayba badan weeye aan kala qarsoonayne. Galbeed qudhan ninkii moodayo qaafil baa tahay. Quwaddiisu waa bari markaan cidii qeylafayne. Ha yeeshee dulmiga uu qabaa waa quruur xaye. Ninaan tala qorshayn jirin haddii dub la qaaba siiyo. Qalqalooc inuu falo horay qafka ugu tiile. Qasaariyo waxaa laga dhexlaa qabar la xadweyne. Qaabsami ninkii doonayo qil kala furaan. Qaadan waaga waxaa igu wacan qayladiiyo yeedha. Qaran sii dumayaan arkaa aan la qaabanayne. Haddii aan qiyaanadan la dayn qurux la mudayo. Wale inaan raqaad qaadanayn quruska ay muuqda.